دولدي توبيا تمي ودولد المدرس مهي ودولد وين ودولد هندسيالي امبيشن قبوبي كلا منطقة دا هملوين كاس مدين تان بلوين كعين كاس إلا إمبريال باور إلا ميريليك إلا حيل سلاسي وهملوين إلى هاي نو مبردين تان كل بدو يد سوبت ما دا أي أول عقل لسعوتي سوسي دي وير قليل يسو وحكا بدي شتي هرا إيه واحد انتان ما وين أغنى هاي إنا يدنين إيان حيبين إنا حيبين ندنين إيان وين أغنى هذا تاريخ دي بون قطوط موزيمي دا عالم قطوط waxay u soo baxay aniga markii nin loo dhigay major tour ayaa markii la kulmay Ethiopia nin raas cali la yiraahdo isaga ku kulmay meel dhexdana hadda waa sheekada dhaba Ethiopia waxa la timid saddex reer oo Soomaaliland deg war ciidiyo dalku dulki degan anagaa way duugel doonta reerka Ciisaha la yiraahdo reerka samaroon la yiraa iyo reer khabaro la yiraa war xidiyo dulkooda anaga uu ka waabiyay min rawaa si fiican buu waabiyay waxa kala jirtood arkay FC keenaysa dawladda ingiriiska markii inagu aan waxba leena weydiin hawdi rasee feeray sidii report loo bixiyay qaar bay damaqday dadkii madaxda halka joogay hindi sala isu keen waa loo nimankii hawdi rasee fiir barha soo celiyeen badda waxa laga siiyo badda waxa laga siiyo oo koridor 10 km ah oo sida dheer loo siiyo markay ogaadeen in hawdi rasee fiir iyo baroma bul tahay in patrol laga helo dawladda Ethiopia sara u sii qaatay waa 100 km halkaas isku taagtay himilooyinkaas may dhiman mana dhintaan innaga ba Soomaaliyeen innaga may dhimanteen shan tii Soomaaliyeen innaga may dhimane wadciigan ayaa xiray waxaan u filaynaa maalin kamida shan tii oo xora inay soo doontaan ma waxaan dhiman ma dhintaan imrooyinka caankaas midnimada carabta lamida ma dhimato kulba jiilka cusub ee yimaada ayaa halka ay taagan tahay ka taliya iyada taas weynu may dhiman marka abiye baa adeerkeenu oo wax wanaagsan inoo wado oo ina jecelo waxa weeye waa simplistic waana xayaba lagu sirmo weeye waxaan u baahanahay kubara waynu leenahay waxa international law iyo international relations ka yaqaana oo jaamacadaha dibadda wax ka dhigo halkan jooga in la abaabulo oo leeyahay beer ka soo saara strategy uu kaga badbaadayno waxa muddo ka socda wax jir kaga badbaadalay oo si cilmiyeysan innaga dadkii ka qayb gali karaa ay qayb gali karaa